xubeyi hore ee gobolka Togdheer Cabdirsaaq Kayse oo maanta TV-ga Ariel ku siiyay wareysi gaar ah hotel Libro ayaa ka warramay sababta uu u galay xisbiga Wadani oo dhawaan uu ka mid ahaa siyaasiin xisbigaasi uu magaalada Burco xaflad soo dhaweyn ugu qabtay. Waxaana u dhacay wareysi kooban oo dhexmaray xubeyaha sida tan: waxaad ahayd xubeyi hore gobolka Togdheer, intii xilka laga qaaday dib laguma arkin, hadda waxaad kasoo dhexbaxday xisbiga Wadani oo siyaasiin aad ka mid tahay adiga iyo siyaasiin kale aad dhawaan ku birtay xaflad xisbiga idin qabtay, xisbiga kulmiye maxay idin kale ahayd? Xisbiga kulmiye run ahaantii wuxuu noqday booraan buu noqday. Booraantana marka qofka uu ku dhaco, runtii horaa waxaa loogu mahmaahay booraan dabaha qodin ku dhici doontaana war ma haysid. Runtii heer kulmiye booraan bay soo wada qodeen, booraan baanu noqday lagu dhaco. Qofkuna markuu halkaa ku dhaco sida uu uga soo baxa ay adag tahay. Kala doorashada aniga iyo siyaasadaha xisbiyadu ee ka duwan kulmiye iyo kuwa la midka, runtii waxay soo baxday inaan kulmiye maanta wax la mid aan jirin uu yahay kugu liita xisbiyada tartamaya. Saa awgeed qanaacad badan waxaanu ka helnay oo aanu ku qanacnay barnaamijka siyaasadeed, habdhaqanka siyaasadeed iyo xisbiga uu dani leeyahay. Taasa waxay kaliftay inaanu iskaga haajirno ama aanu ka guurno. Dadka in badan waxay dhahaan waa laga digir inaanu ka guurno, si rasmi uga guurno xisbiga kulmiye aanu inta badan soo ahayn una guurno xisbiga Wadani. Waxaad maqraati ka tihiin aniga ragga ku biirayba maanta in qaar naga mid ah iyada ay muddo yaraani kasoo wareegan ay xilalka gobolka ugu weyn ka hayaan, intida kalena aanu hiigsanayno halkaa kuwaas joogaan meelo ka sare. Adiga iyo siyaasiyiinta kale isku deegaan tihiin xisbiga ka soo baxay, xilalka laydka wada qaaday sida gudoomiye hore degmo dhoqosho iyo adiga oo xilka laga qaaday, markaa ma loodhan karaa waad ku cadha biirteen xisbiga markaad cadhooteen ba xisbiga uga dhigay? Waa su-aal fiican. Ruuxaantii maanaan ku carabiirin, waxaanaan ugu carabiirin dee in badan aanaan xilka haynin baanu ka sii madahayn xisbiga kulmiye. Xukuumaddaanu ka tirsanayn, xukuumadda waa sunaha dowladnimo in xilka laysu dhiibo lagana qaado qofka. Waxa weeye xilkan laga qaaday muu ahayn mid nagu kaliifay ama cadho nagu kaliiftay, may jirin inaanu Wadani ka mid noqono. Laakiin waxaanu aragnay waxa kulmiye dhex yaalla inaanay ahayn wax bulshadaanu annagu kasoo jeedno iyo annakaba aanan qanaacan noolahayn waxtar noolahayn. Run xogeyihii gobolka marka waxaa si dhacayaan hore abaaruhu, waxaan dareensanahay waxaan bulsho badan dareensanayn oo ah inaanay danaynayn wixii ka dhacaya gobolka. Dayici faraa badnaa bulshada gobolka degtaa kuwa aanu matale ahaayeen. Haddii xisbiga kulmiye aanu ka tirsanayn, aanu bulshadii aanu matalayna, aanu wax danayna, aanu kulahayn ama aanu eegaynin, oo ay uga waxa weeye faa'iido badnaayeen bulshooyinka gobolka ku dhaqan iscaawinta iscaawinaya dimuqraatiya ka ahaydeen, inaanu muuse oo la garanayo waxa weeye background-ka hore u lahaa iyo ka maanta ku dhaqmayaba inaan u doorano bulshadii horkacna way nala ahaan weyday. Taasaa kaliftay inaanu u diga rogano ama aanu u guurno xisbiga Wadani. Waxa nooga muuqday xisbiga Wadani wax waxaasoo dhan ka duwan, isagoo xisbi mucaarada, isagoo aan waxba gacanta ku hayn ayuu uga soo gurmad horreeyay xukuumadda xilliga abaaraha. Runtii waxa weeye waa waxyaabaha soo jeedashada nagu kaliifay inaan xisbiga ka mid noqono. Bulshada u danqanaya waa dagtiino degaamada dee warbaahinta waad la socoteen, degaamada aanu ka soo jeedno runtii dayac badan baa hareeyey. waxaa ka ogaa iminka inuu waxtarka xisbiga Wadani isagoo xisbi mucaarada inuu u ballan qaaday inuu dayac badan u hayay oo bulshada ka daboolo. Way tahay rajaynta laga ka qabtay inuu xisbiga Wadani soo baxay maadaama doorashadii muddo kooban ka dhacday? Runtii maxamedow waxaanu ka qabnaa 100% inaanu guuleysanayn, sababtu ay tahay dee doonista shicibka ayay ka muuqataa halka ay guushu jirtaa. Xaaladaha uu ku jiro gobolkan aynu joogna waa gobol xidhan weeye. Ruuxaantii si kasta marka loo eego, hadday dhaqaale tahay iyo hadday tahay shaqo, hadday tahayba oo dhalinyaradii ay ku kow tahay, waxa weeye waa gobol aan wax laale maanta wax yaala jirin. Taana waxa u sababa xukuumadda. Xukuumadduna waxay ka tirsan tahay dooy ka mid tahay xisbiga kulmiye, siina ka wada dharagsannahay. Waxaynu ognahay dhulkiisii danta guud ahaa ee la haystay maanta in dhammaan gacanta laga wada saaray, loowda iibiyo xukuumadda iibisay. Waxaynu ku dharagsannahay in eerboodkeena xiran yahay oo maanta eerbood laanayna hayso. Waxaan wada ognahay in maanta ay tahriibta aynu la qabno waxa weeye Soomaalida ama Soomaaliland aynu la qabno ee loo tahriibayo dalalka shisheeye, inay tahriib kale inoo dheer tahay gobolkeenni ay laba tahriibood isu raaceen. Cidii naga saar lahayd xaaladda aynu ku jirnaa waa xisbiga Wadani. Aynu u midowna sidaynu xisbiga codkeenni cududeen ugu biirin lahayn, una noqon lahaa xisbi ku hanta kursiga 90% ka badan. Saanu aaminsanahayna waxaanu leenahay taa aynu ka rumayno, ka run sheegno, waxa weeye aynu gacmaha isqabsanno, aynu iskaga baxno waxyaabaha nalagu soo dhex tuuray ee dadka aan danta inoo hayno ay nagu soo dhex tuureen. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.